بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. قال الله تعالى: قل لن يصيبنا إلا ما كتب الله لنا هو مولانا وعلى الله فليتوكل المؤمنون. يا إخواني، ألكم وحن ما أنت وقصوا جديني يا أمد الصومالية دلهان نركز الجوغان خاصة قدها ودنها الصومالية Soomaaliland aad noqoto iyo qaybaha kale ee koonfurta Soomaaliya waxaan soo jeedinayaa inuu xanuunkan maanta Ilaahay caalamku saleday oo dunuubta caalamku ku yimiday sidii Nabiga noo sheegay Cali (saw) waliba khaas ahaan wadamada uu ka bilaabmay cudurkaasi oo maratanay wadan kajiinaha uu yahay oo lagu dhibay dadka muslimiinta ee Igor la yiraahdo oo boqolaal milyoon ah in gabigoodiiba la damcay in laga tirtiray islaamka oo dhib badan ka tagnayd wadanka Iran oo isna dadka sunniga ah aad ula dagaalama wadanka Hindiya oo isna Kashmir wadanka qaybaha iyo gobollada islaamka oo dhan cadaadis iyo gumaysi aad ku haya dadkaas horta ku horeeyay haddana wuxuu u gudbay wadamada Yurub iyo Mareykanka iyo Kanada iyo dhulkaas uu gudbay innaga Soomaali ahaan wali waxa loo xalayay ma jirto qofka xamar lagu sheegay la yiri qof baa lagu arkay in qofkaasina waa tii la beeniyay maratan aan ka dhageysanaynay meelo badan inaan qofka wax Soomaali lagu arkay ina wali jirin dad ee boorka lagu karantinimay way iska jiri kartaa oo maratan ayaan la hubsanayo waxaan maanta aanu qasaan ka yara hadlayaa xagga kolkii xanuunada la maqlay siyaabaha loo dhaqmay khaas ahaan Soomaaliland oo inagu joogno waxaan ka hadlayaa waxa markiiba lagu booday kaliya in iskuulada la fasaxo iyo dugsiyada qur'aanka ah iyo mar jaamacadihii iyo masaajidda oo leeriya lagu weysaysanin waxyaabo la yaab leh runtii horta kolka maratanay inaga qaacida inoo taala nabigeenu nabare calayhi salaatu wasalaam oo ah hadduu wadan cudur ka dhaco faafaay hadduu ka dhaco sadacunko kale wixii lamid iyo kan hadda la sheegayo waxa weeyaan in ciddii joogta ayna ka bixin oo joogto ciddii ka baxsan ka maqanina ayna soo imanin meesha oo ina tagin mar hadaba hadday saa tahay bimaana ciddii laydihii ayna ka bixin meesha oo xanuun ka dhacay dhexdooda wixii maratan ay sida isku daweynayaan iyo sidii maratan ay xanuunada isku la taaliyaan uun baa jirtee waxaa qabta iyo waxaa baabiyay waxaa ka baxa midna lama yiraahdo xagga dadkan maleedaha taginana waa saaynan maratan xanuunka halkaa uga soo qaadin ama maratan markaa waa karantiinima nooca ugu wanaagsan ee nabigu uu noo sheegay calayhi salaatu wasalaam haddaba misal anigu waxaan dareemayaa Soomaaliland oo kale hadday doonayso misalan inay xanuunkani misalan ka hortagiisa iyo waxyaabaha ficil ahaan ugu wanaagsan laga hortagayo anee nambar waxay ilaahan lahayd wixii dibadda naga imanaya hadday tahay eerboorada hadday tahay meelaha kale ee wadanka laga soo galay sanlow iyo cadoo kale iyo wajaale iyo waxaase waxaa soo kale dhanka si cajaa'ib badan in qaadka sidiisi uu imanayo kaasoo boqolaal gacmood soo maraya dad aan nadaafadda maarta shaqo kulayn oo aad muddo gudood inaan marinin ay soo gurayaan ay soo qaadayaan maartaanay dad bukaa inay soo ay keenayaan wixii oo dhan oo codkii la socda inuu maartaanay maxuu ahaa xaqiiqdii inuu maxay daanay qaadkaasi aan waxba laga hadal wali maxay tahay sababtu waxa weeye cidda qaadka cuntaay dee mas-uuliyiinta ugu horeysa waxa weeyaan dadmar haday mas-uuliyiin cunayaan oo khaas ahaan nimanka waaweyn ee wadanka ka tariya intooda badani ay majlisyo lagu qayilay leeyihiin oo kuwa qaadka keenay majlisyo waaweyn lagu qayilay leeyihiin oo sheekada iyo qiiqa iyo sigaarka la afuufayo oo marka halka wixii wax yaana masaajidka iyo halka markii mahadmoon la joojo tahaboon marka wal iska garanayaa in la joojo waxa lamida
meelaha yar ee jiingadaha ee wadanka ku faafay ee 19 nin inta lagu xiro ee ciiriga ay gabadhuna dibadda u fariistay dhuusanu gareergaysaa u bixiyeen meelaha Soomaaliyeen baa ayaa ka soo ciyuud kan ka dhalan kara wuxuu ka dhalan kara baawurta yar yar ee maartaan ciiriga loo fuulayo ee inta dadka ciiriga loo fuushiyo albaabada loo xirayo ee naqaska halka maartay ay kala qaadanayaan maartay bahalan yar bajaj tala raa tagaasida waxa soo dhan suuqii bacadlayaashi wixii oo dhan waxa soo dhaniyay furan yihiin oo ay dadkiisa isku ciriiriyaan oo isu maartay isku buuqayaan waxa loo yiri bulshadayaan lagu weeseysanin waa aniga qosol bay la tahay wax la yaab la weey wax lagu qosol weey bulshadayaan lagu weeseysanin weeseysigu dadku waxba isku jiraan masaafad bay isku jiraan ee maxay daanay mid kale iyagoo oo masaafadka isku jira ayay hadana ismeerayaan farowdi meerayaan oo wajigoodi meerayaan oo intana ifinayaan ninka masaayida la yiriyeen lagu weeseysanin maxay wada dad wajeedaan cidii samarka wasaaradda soo seesay maxay wajeeday miina ogeyn kolka hadana qalada lagu soo weeseystay inaan saf la wada galayo masaayida oo salaada saf la galayo oo la isku dhinaca la isku wada qabanayo miina ogeyn taasi iyo weeseyska mid ka daran horta wixii aqliga gala ayaa dadka loogu hadlaa waxaan leeyahay dawladda xukuumadda wadanka joogta iyo dadka culimada ah iyo dadka maxaydaanay maartay waxgaradka aba war wadanka wixii khatar ku keenaya ka fikira laakiin yaa lagu boodin waxaan shaqo kulahayn imika iskuuladii baa la yiri iskuulada saacada la yara dhigtaa saacadahana fasalle waaweyn oo leedla la fadhiya macalimiin baa masaariif ka hesha intii oo dhan baa maartay hadda la yidhi bil dhan intol halan macalimiinta marka laba bilood ugu yaraan inay maartay bilaa masaariif naadaan weeyaan boqol laal macalin taan lagama fiirsan bal maxay markaa su-aasha aan somalilaad u jeedinay khaas ahaan ilaan xamar weba joojisa qaadkii inkastoo xoog ku keentay maartay kenya kismaayo dhul badan ay ku keentay haddana maxay somalilaad qaadka uga hadli weyday oo u joojin weyday waa su-aal weyn oon aan ugu soo jeedinayo cid kasta oo arrintan ka fikiraysa waana maaratay waan xujo aan idin dul dhigayo inaanan la rabin wixii ay nimankaas maaratay ana xoolaha dadka iyo cashuuraha ku qayilaay wixii ay maaratay xaaraanta ay ku cunayeen iyo xaaraanta qaadka ay cunayeen iyo meelaha laga keenayeen bahalka maaratay yani cudurradu ka dhalanayaan aan midan laga hadal marka waxa weeyaan beri baa waxaa la yidhi aids laga hadlo markaas aan waxaan yidhi korkii la isku yidhi meeshii aidsku dowlad buu leeyahay maxaan uga jeeday waxaan uga jeeday yaana maaratay khamriga iyo waxaasoo dhan bu ka yimaadaa waxaana saraakiisha dowladaha ayaa sameeyee dadka masaakiinta maba sameeyaan baan ku yidhi marka waxa weeyaan aniga meesha iga muuqata wixii xanuunkan khatarta aan ugu jirnay inuu dowlad yeeshay oon lala hadlaynin kii cunayay iyo kii keenayayba taasi dib ha ugu fiirsata somalilan iyo ciddii maaratay la halmaashaay aan ka fikirin waxyaabaha aan sheegay oo dhan.